guddigii uu dhawaan magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee u gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha wabiga Shabeelle ayaa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan u gurmashada dadkaasi ay dhibaato saameysay. Wariyaheena Zakariya Ibrahim Cali ayaa warkan inoo haya. Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho gudiga gurmadka qaranka ayaa waxay kaga arinsadeen arimo badan oo ku aadan fatahaada wabiga Shabeelle. Ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaana dafuray wajiga koobaad ee gurmadka fatahaada wabiga Shabeelle. Xubnaha gudiga gurmadka qaranka ayaana isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay isugu soo hadal qaadeen sida ugu fudud ee loo bilaabi lahaa gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyay fatahaada wabiga Shabeelle. Ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaana shaaciyay in maalinta Khamiista ay gudiga gurmadka qaranka ay sameyn doonaan gurmadkoodii ugu horreeyay. Waxa maanta aanu yeelanay shirkeygii ugu horreeyay gudida qaran ee gurmadka fatahaadaha oo aad arkaysaan culimada Soomaaliyeed, xubna golaha wasiirada xildhibaanada, golaha shacabka, bulshada rayidka, ururada haweenka, dhammaan aanu ka koobnayn oo risaaruhu ka dhawaaqay 23 qof ka kooban. Wax kalaanu sameynay guddi farsamo hoosaad nala sii shaqayn doonta oo arrimaha logistics iyo nagala shaqayn doona. Guddideedu kulankii u horreeyay oo aanu isugu dhannahay maanta ayaanu yeelanay, waxaanuna ka hadalnay sidii shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan kuna waxyeeloobay fatahaadaha aan ugu gurman lahayn wabiga Shabeelle iyo beledweyne ugu horreyso iyo shubooyinka oo iyaga qudhooda ay meelo fatahaada ka dhaceen. Waxaanu isugu nimid wixii tamar iyo ilaa hadda hayno in aanu ka wada hadalno dabadeedna sidii loo bilaabi lahaa gurmad degdeg ah aanu u bilaabi lahayn. Guddi hoosaado ayaanu isu jabinay guddida arrimaha maaliyadda dabagalaysa, wacyigelinta, logistikada iyo maaragtay maaraynta iyo xog ururinta waxyaabihii siday u dhaceen in la ururiyo. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyay in gurmadkan uu noqonayo mid taxanaa, isla markaasina ay gaarsiin doonaan dadka ay saameyntu gaartay. Xogta iyadoo lagu tashanayo dabadeedna hadba meesha u daran iyo sida guud ahaan wixii la helo loogu qaybin doono in la bilaabo akoonaanu samaynay lagu soo ridayo wixii deeq ah ee la bixinayo. Waxaanu u qeyladhaan u diraynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka, haddii ay dhaqaale bixinayaan, hadday raashin bixinayaan, haddii ay dhar ama wixii kale ay karaan bixinayaan. Akoonyada waanu idiin soo bandhigi doonaa isla maantaba oo dhammaan shirkadaha aynu leenahay ah. Waxaa kaloonu soo bandhigi doonaa wacyigelinta barnaamijka, wacyigelinta culimada iyo baaq ay dirayaan dhammaantood si fiican bush runtii shirkaas noogu dhacay. Waxaanu ku tiri jirnaa ugu horreyn ilaa berri ilaa caawo inaanu ka shaqayno wixii aanu isu geyn karnay aanu hayno. Dabadeedna Khamiista baanu aanba baxno wixii la gaadhsiin karayo ugu horreyn inaanu gaadhsiino. Meel fiican baa runtii ra'yiga iyo aarada aanu isu geynay aanu gaadhsiinay. Dowladdu si xoog leh ayay uga qayb qaadan doontaa. Waxaa ogtiin madaxweynuhu inuu shalay tagay. Waxaanu ku tala jirnaa shicib, xukuumad, golaha wasiirada, golaha shacabka Soomaaliyeed oo baaq u diri doono iyo dhammaan xukuumadda inaanu si wada jir ah uga wada qayb qaadano. Ma jirto weli kasoo kabasho ku aadan arrimaha fatahaadyada wabiga Shabeelle oo saameyn u geystay dad badan, kuwaasi oo xilligan u baahan waxqabasho. Sekii Ibrahim Cali, Soomaaliya News TV, Muqdisho.